maalin maalmaha ka mid a qurayshba u timid abu taalib, markaasay ku yidhahdeen waa adigan iska weyn adee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka aqalka oo dhan quraysh baa fadhida, jabaabira quraysh oo dhan baa aqalka fadhida, abu jahal, abu taalib, abu lahab, kullu way fadhiyaan, iyo aba sufyaan iyo cikrima waxaa fadhiya maaragtaana cutba iyo rabiica iyo shayba, mujrimiintii qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka abu jahal wuxuu arkay meel nebi maxamed cali, meel abu taalib agtiisa ka bannaanu qof uu fadhiisan karo, wuxuu isyidhi abu jahal isla markiiba, halkaa hadduu muxamed u fadhiisto abu taalib xaggiisuu mari, teenna qaadan maayo tiisa un buu yeeli. halkiibuu ka fadhiistay markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dadna nebigu markaa albaabku istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka aba taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi kuwani waxa weeyaan waa adeerada odayaasha quraysheed, arinkeenkii hadradan arinkeen dadkii taladu ay ka go'aysay maka naxdi madaxweynti way kaa cabanayaan. Ana waan iska weynaaday haddeetoole, waa anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Quryahay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad ilaahay sukadii aad caabudaysaan iyo innikaba uf baana nidhi buu nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Laana nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadanku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki, inay ka jaraan bay u yimaadeen, waa bini aadanka ay tusaan dariiqa ilaahay lagaga xidhma, ilaahay lagu dhawaado. Laa ilaaha ila allah, quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, subxaanallah, allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhinteen ahlanaar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata calaa gayri lislaami fahuwa fi nnaar, diinta islaamka diin aan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi, naar buu ku dhacay qofkaas. ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn, waxba aan fahmayn. markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, hal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqee. markaabuu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi adeer anigu adeeraday iyo tolkay iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan, hadday kelmaddaa yidhaahdaan carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro, oo madax bay u noqonayaan, cajab oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi. Abu Jahal calayhi lacna, nin mansab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa, kuu sara kaco, wuxuu yidhi weylaka cashara marrabuud, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi. ma kelmad keliya ayaan carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro, cajab oo dhanna aan kaga qaadayaa jizyadda, haa 10 jeer baan ku celinay, kelmaddaa ii sheeg. markaabuu nebigu yidhi waa laa ilaaha ila allah. وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وقب مدحو قبصة أبو جهل وعري صدح بقول يلحدا إلها ونعبوديني أيا باهيدا يدي ضبولي كرلا وباهيدا يدي قدي كرلا محمد موحى ونقصوك وبإله كلي عابده saddex baaba baahideedu ku filan leh 360 ilaah. ajacala alaalihata ilaahan waaxid, laana 360 kan sana bay caabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo duula mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360 sanab
sanad walba macno gaar iyo kugu fadhiya baa dalalka baahidoodii baa ku fadhiya ayay ah iyo hadana dabool ilaahay makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli makhluuq afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun waddanka hindiya magaalada bombay la yiraahdo saa ajiib ka dhacday bari nin ducada reer bombay baa noo sheegay nin hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka hindiya ugu dhashay laakiin australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeyo badeecaday yuu ka iibsan jiray marmar maraakiibta u saari jiray badeecad baa jiray hindiya laga helo australia aan laga helin badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana banka ugu soo shubi jiray isaguna ama kaargo diyaarad buu u saari jiray ama kontinel marka buu u saari jiray ninkii maalqabeenka ahaaye ree australia ahaaye hindiga gaalka ahaa isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa bunba yimid ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen markaas badeecad buu iibsaday wuxuu yidhi badeecaddan tan adaan kaa iibsaday ii soo saar diyaaradda kaargooga lacagtiina waa tan alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday iigu darbuu kayn markaasuu yidhi waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa de qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa badeecaddan anigaa adiga soo iibsatay dee anaa kaa iibiyo waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada laakiin tan adaa ila yimidee maxaa ku jira ii sheeg markaasuu yidhi wax kale kuma jiraan ahee ilaahaan caabudayaa ku jiro halkan ka iibsaday buu yidhi waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan markaasuu yidhi culummada idaan soo weydiin inay shareecaddaydu ii saamaxayso iyo in kale taajirku taajir markuu muslim yahay uu iimaan leeyahay tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa ilaahay macrifadiisa tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqdo maxaa bannaan maxaa bannaanayn maxay shareecaddu bannaanaysay maxaase ii bannaanayn wuu soo noqday wuxuu yidhi waxay culummadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay waa khatar mana bannaano shareecadda islaamku ma ogolo waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla aslam uu u sheegay wuu yaabay ninkii war intaa oosanaan saaxiibo ahaynoon wada mucaamaloonaynay maxaad igu qaadi weyday may ma qaadayo wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda laakiin kan ma qaadayo diintaydaana ii saamaxay inaan kuu qaado gabadhiisii baa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa waa gabadh jaamiciyada habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi aabo ninkan muslimka intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna de aabba waa diintiisa ogolayna naga daabuuri aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi halkaas ra'yi baan ka leahay ra'yigaan ka leahay waxa weeyaan bahalkanaan iibsanay kow marka koowaad isagii intuu socdo australia tegi kari maayo ma socon karaa ay laba lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo saddex adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino waxay tidhi ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tii war kale keen ninkii muslimkii bay telefoonkiisa qabsatay wey la hadashay waxay tidhi baritole inaan ku arkaan doonayaa waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaane maanta ku timid ee aabbiheed la socotay aabbiheed la socotay meel buu markaa ku marti qaaday markay u timid de wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada markaasay u soo gashay hoteelkii halkaaba gabadhii fadhiisatay waxay tidhi anu adigaan kula ballamee ruuxan kale kula fadhida maxay tahay wuxuu yidhi ruuxan kale waa xaaskaygii diintayda islaamku ima ogolaanayso inaan adiga kula keliyoobo limaada waan ku gaya adiga maxram baad ii tahay maxram imatihid maxram baad u baahan tahay nebi maxamed baa yidhi ninna naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkayga la jooga mooyaane
عليه الصلاة والسلام تعالى هورتا قعبة كتر قلب جيدي الدين بال يا مشا تعالى وعيت السؤال بنك ودينا يا دين تعالى هذا هو محيوى إسلام يا ده من سنتها يشيء يا الله بنا من سنة لا تدركه الأبصار وهو تدركه الأبصار عيرك أبورا لك أبورا ما هل كي فرصة وحي قلنا قطي إنه منك قبل دعوة السيئة إنه إيدي هل كي كو إسلام إنه هتال كي كل نقط إنه هو إيدي دي أبيه دي كدار دعز دين إسلام أولا بدي والده دعوة وين أي كو قنعان إن دين إسلام كسو قلان هداية دمرك عليها الله نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحكوية قريش آدير أنو كلمة بان للربائين أي مركل يأير هذا حد أي كلمة أير هذا ها عرب أودنا مدح بأون غنيان عرب عجم أودنا جزية ديكا قاديان كلمة دا سوى محي ولا إله إلا الله أبا جهل بصرك عوحو يري أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب سدح بقول اللحظة إله عبوديني أيا باهيدا يدي دبولي كرلي محمد موحى ولي متكلي عابودا وارنغا كعي ابو ماشا الى هيدنا عبادتودنا ها كصبرنا مراد كان محمد وكله يا هي دين ديسن كدينيو كهريا ما هنا نغا مريا بيدالين بركه كدريرن ايو نبي صلى الله عليه وسلم اسغي ادركي باس كوسو هاداي بركاس ابو طالب ايا يري ادر هذا الحنب كمال اورنا واسيده ما انت ابي كدديا بركاس ادر ادغو كلمه دمر يدبو قياما كو مرخات فور هل مرون ادغو يدبو كلمه داس مالين كستي واو بندقيا ديركي دعوته سكرات كي مركو قبطي ايا الليدين ادركا ابا طالب حنوسن وجيف او دعي مركا ابو نبي قسكر تاقي عليه الصلاة والسلام كل خو اسو قلي ابو طالب وحو اركي لنا عاوحا كسوف كفر ديب ابو جهل يا او قسو هرري ابو جهل باو قسو هرري سراع حق ايا بادل كو ازقر ابو سعودان او لسو مركا ابو نبي قو ودواد اديركي عمي ادر هي كلمه نحاج لك بها عند الله يوم القيامه مالك قيامها هنكو مرخاتي فري او هنكو شفع عب قاده هل مرون كلمه دانيغي مقشيد كيدي لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بركاسو ايغ ابو جهل بو ايغ ابا جهل با كو يري اترغب عن مله عبد المطلب يا ابا طالب من ملة دي عبد المطلب بعد ما انت كوي عنيسا دينتي ابو ياشن انتو تكتكتو دينتا عصب يا محمد ولي مدي مياد رومين ساود راعيسا هو امس هذا النبي قال سوير جيدي صلى الله عليه وسلم ادر كلمة دا مرلا بعد يبيع لي بوكي مرلا بعد هذا هو امس هذا ابو جهل بس هو جيدي مرقى قدام بيسي ابو طالب وحيري على ملة عبد المطلب بان كل انتهى محمد وسكا كيداب وكيدي إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين إنك لا تهدي من أحببت كذا ذيكو أجعلات النبي قال لقوا ما هذين كريسين دلالة هذا يقول هذا الدلالة هداية هذا يقول هذا هو حويا إن هذا خير كذا يقول يدد إن هذا كلمة ده أوبن دكتد إن هذا الناس ده حيسد إن هذا الدم قتد إن الدين تأوشكتد وشغل هذا هذا هو حويا لكن قلوب تودا أنا كهين نبا إلى هاي لا يهاي كان دون قلبي جس أنا كنور كي هداية قلبي جس قليلين كات جعلات هذا يقول ما هدين يصير بركة أبو طالب والنبي محمد عليه الصلاة والسلام أدير كينا هداية النصيب وموسى يلين سلمان وفارس إلهي وسوهدي أبو لهب والنبي محمد أدير كي اللحم ينا هداية النصيب ومو يلين بلال الحبش إلهي تبارك وتعالى وسوهدي يهدي من يشاء كودون إلهي سكهدي